kulanti wanaagsan oo aan daawadayaal meel walba aad joogta halkana waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kale oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyay ee wadanka Ethiopia si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu lafa guri doonaa arinta deegaanada wadanka Ethiopia tan iyo markii isbeddel ku dhacay mashquul waxa lagu yahay dhul balaarsi iyo deegaan kala qaadasho iyo in deegaano horey deegaano uga mid aha ay deegaano kale ta sheegtan qoomiyadda Soomaalidu caqabadaasi in muddo aba way soo haysatay sanadihii la soo dhaafayna waxa jiray deegaano badan oo Soomaalida deegaankeeda ka mid aha oo siyaabo kala duwan uga mid noqday deegaanka oromada oo xuduud aad u dheer ay Soomaalida wadaaga marka la fiiriyo xuduudaasi iyo caqabadkaas horey uga soo dhax jiray dadka waxa soo korortay in awal hore dawlad jaayira ah oo adag inkasta oo xukunka TPLF ee qayb iyo xukun ee meesha uu ku jiray oo mar walba meel qoomiyadaha la isaga jeedin jiray oo xitaa ay qol is dagaalaysan dan weyn laga gali jirin si ay iyaga uga mashquulaan haddana maanta isbeddelkan dhacay dartii xaaladuhu ay ka bedelan yihiin sidii hore qoomiyada oromada waa qoomiyadda hadda ku fikiraysa dhul balaarsiga ugu badan sababtuna waxa ay tahay laba arrimood qodobka koowaad waa nala ciilay nala cuqdadeeyay nala dhacay xuquuqdanadii baa la duudsiyay 27 sano iyo ka badan boqortooyinkii ka sii horreeyay ee Haile Selassie iyo Meriliq waa sida ay aaminsan yihiin iyo qodobka labaad oo ah in siyaasiyiintooda maanta jooga ay waxa kaliya ay dadkooda ku qancin karaan xukunkan ay ku hayn karaan maadaama ay oromo la isku hayn la'yahay tira baten sidoo kale tana siyaasaddii ku kala fog yihiin oo qaarkood ay leeyihiin qolada maanta joogta sidii la rabay oromo uguma shaqeynayaan ayaa waxaa jirta qancin lagu qancinayo oromo kulka ballaarsada wadanka Ethiopia idinkaas kale ku socda saa doontaan ka yeela sidaas iyada oo marka siyaasiyiintu arintaas iyada ah ay dhaqan gelinayaan baa waxay sameeyeen in ay gobollo iyo degmooyin magacaaban gobollada iyo degmooyinka lagama magacaabayo gudaha deegaanka oromada ee waxaa laga magacaabayaa xuduudka deegaanka oromada degmo dhinaca ka soo xiran oo dhinaca oromada ka soo oodan baa la magacaabi waxaa la leeyahay marka degmaanu anagu idin siinaynaa dhaqaale iyo wixii kaleeto ee tasiilada ay loo baahnaa raadsada ee annaga idin hayna laakiin dhulkii idinku raadsada dhulkii degmadani ay xukumi lahayd raadsada markaasa waxaa iman dad shacaba oo siyaasi dabada kaga jiro gadaalka riixayo oo tirtirsanayo dhaqaaliyo hubna waan ku siin u leeyahay ciidankii deegaanka oo magacii dawladda iyo mushaarkii wax ku qaadanayana waliba uu ku kaalmayn karo waxaa imanay isagoo indhi iyo dhagala aan oo jid iyo jaha midna aan lahayn inuu isku soo maqayqa deegaanka xiga iyo meesha ugu habboon ee uu dhulka heli karo waa midda hadda dhul ballaarsiga keentay in lasoo dhul ballaarsada midda keentay taas waa in deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah walwal badan laga muujiyo midda keentay taas waa waxaa hadda ee tusaale ahaan deegaano ayaa la magacaabay degmo ayay magacaabeen ee nimanka la yidhaahdo oromo gobollo ayay magacaabayaan degmooyinna way magacaabayaan kolkii ay magacaabeen degmooyinkaas dhulka lagu soo socdo waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Faafan oo aad moodo hadda in la gufagufeynayo shinniilana waa la socotaan oo canfar baa dhinaca ka gufagufeynaysa deegaanadan kaleeto oo dhinacan guradhaamoole iyo gobolkan ee la yidhaahdo Liibaan iyadana waa la socotaan oo waa kii dagaaladu ay dhawaan ka dhaceen mooyaale wixii ka dhacay waad ogeydeen nagayle horey baa looga qaatay Soomaali oo hadda ay ku yihiin gacan ku gabad iyo dhinac ka deg waxaa ka dhacay rabshado iyo dibadbaxyo kadib markii la yiri dhinaca Borant hala raaciyo deegaanadan cusub ee oromadu magacaawday oromo taasay ka dhimanaysa haddii marka deegaan deegaankiisii gudihiisii ka sii mid ah uu ka dhimanayo adiga deegaankaaga deegaankan lagu dul keenay ee meel jid iyo jaha midna uusan u soconin intii la soo xawilay xuduudkaaga la soo dejiyay la rabo in gudahaaga dhul looga sii ballaariyo waxa aad la dareemi leedahay kulli
سومالي دا والغو ايضاين ايا عرين تاس وحقرد كاية سياسيغا سوماليغا عرين تاس داد بادن با كودة ليلي كوشالي مركي ايوغو جوغين آن وحباق قبانين عرمها سينا اي انتن كاسي ربادن ايان وغولي باد داقالة ايرا دي اهدا سياسات با والغو قادن ايا ديماشا لغو قادن اي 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 كا آمسنا ايان ويسان وحباق قبانين ماانتا ايوغي قولادا هاد جوغتي كودة ليلي ايان qolada hadda joogta cudurdaar kuma leh shalay idinku ba sidaas aad sameeyneysen waa cudurdaar ay ku leeyihiin malaha haba yaraate sababtu waxa ay tahay masuul adiga oo aha dadkan adiga ayaana ah qofka aakhiri adduunba lala xisaabtami doono oo loo oran doono maxaa dadkaaga iyo deegaanka iyo wixiga aad u dhaaratay aad sheegtay inaad difaacayso diintooda iyo dadnimadooda iyo dhulkoodaba maxaad u qabatay sidaas darteed ayaa deegaanka Soomaalidu u yahay kan loogu cabsii badan yahay maanta marka Oromo gudaha deegaanadeedii qolo iyaga ka tirsan oo dhul loo magacaabo ay ka dagaalamayso adna degmo lagu soo duldajiyo degmadaasina ay gudaha deegaankaaga bari ku fidayso oo dhinaca looma ogolo hadoogow dhinaci Oromadii laga soo magacaabay lama ogolo in ay taaka u qaadaan laakiin qabaleeyadii ay degmadaasi maamuli lahayd waa inay gudaha deegaanka kaleeto ee dariska la ka yimaadaan dadka badan baa waxay leeyihiin jigjigada weyn baa gacan ku gabadaa oo gacan ku jirto waan caasimada deegaanka si ahaan karin waxay leeyihiin dad badani jigjigada lafteeda ayaa dhawaan la federaalayn doona iyada oo qoomiyadaha kale ee ku dhaxnool xuquuqdooda la dhowrayo oo wax dhici kara laakiin Soomaalidu inta iyagu isku mashquulsan yihiin baa lagu mashquulsan yahay iyagina laga faa'iideystay waana meel walba oo dunida ka joogan Soomaali caqabad haysata dhibaatooyinka Soomaali meel walba oo dunida ka joogan haysata waxa waaye intay iyagu isku maqan yihiin waa lagu maqan yahay nin isku maqan oo lagu maqan yahay Soomaali meel walba ay joogan mana baraarugan haday qurba joogan wadamadoodii ka guureen haday wadankooda joogan intaba Soomaali waaye qolada kaliya ee sidaas ah qolada kaliya ee aan dantooda ka midaysnayn ee danaha gaarka ah uu ka shaqeeyo dunida waxaa jira dan guud iyo dan gaar ah wax la yiraahdo caalamkuna danta guud iyo dawladuhu iyo qoomiyaduhu danta guudna way wada ilaashadaan ta gaarkaana masaalix iyo say suurtagal ku taalo lagu dhameeyaa laakiin Soomaalidu intay tii guud gabi ahaanba meel isaga dhigeen yaa waxay ka shaqeynayaan dan gaar ah danta gaarka marka adiga isku mashquulsho marka waa lagu ayar ma lagu halsiibi saasayna kugu dhamaani qulka Soomaalida meel walba ay joogan ama Djibouti dhe ama dowlad deegan Soomaalida dhe ama Kenya kuwa jooga dhe ama Soomaaliyeedii weyneyd dhe meel walba caqabadaas ay jirto waxa loo baahan yahay marka in dadka Soomaalidu bal aragtidan aniga intii laga baxo inaga in lagu yara bedelo wax muddo yar kooban hadii inaga lagu bedeli laha waxba iska bedeli laha sidaas darteed deegaanka Soomaalidu caqabado badan ayuu wajahayaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida kali afar kali foolma dhaqday Soomaalidu dhahdaa ninka masuulki hadii intaad cagaha qabato aad mucaarado lalahaada iyo ku tiri ku teena social media uga abuurto waxba ma bedelayso xalana kama qabanayso bal ee waraabada ay dirtiisa loo tagaa in uu sii xumaado oo uu sii fogaado oo waxa way dadka ku sii istaaga ka dhalanayso taa bedelkeeda wixii dan guud ah in laga wada shaqeeyo oo lagu deynin mas'uul kursiga ku fadhiya caama iyo culimo siyaasi iyo shacab dhaqan iyo dadka kale ee caadiga intaba in si wada jira arrinta looga shaqeeyo qofka Soomaaliga meel uu joogaba xitaa ma aha deegaanka qolka dibkaas ka jira meel uu joogaba Soomaaliga ay sumcadiisa tahay hadii laakiin siyaasiga kursiga lagu la dhago waxa weeye oo isaga uuna wax laga sugo isagii si dhaliil loo raadiyana khaladaad la sameeyo oo ummadii dhaxdeed iyo deegaankii iyo dadkii khaladaad laga si dhax sameeyo de Soomaali maanta intay nahaysata waa intaas ha ka baraarugan waan ka baraarugno annaga waxa la yiraahdo anigana annaga ama inaga lagu bedelo waxa kale oo jirta siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta joogay dadka hadii uu doonayo inaan lala hadlin waxba la dhihin waxba laga sheegin cid soo hadal qaadin oo gurigooda iska joogo gurigiisa iska joogo kursi ummada dhanka dhaxeeya baad soo doonatay waxa tiri i aamina waan idin adeegi
هدي لغو حق حقته هقاذا واين هذا سو دونت دادكو إيوغو كما سو دونان أيام نبغوري جيسا جوغو أو دن تيسا قوني دا عيسكا هايستا حدو مليانير يهي يهدو ومسكين يهي مدن عدمة قانا دانا كمغش وحالوغو ماغا يوا كورسيغا مداس آمن سياسيغا سوماليغي سياسيين تعالم كوالا حقتا والا قنجروفتا والا وحوال بالغو سميا والا عايا والا دليلا لكن لما دليل قفك الشخصية ديسا إيو قويس كيسا إيو إهل كيسا إيو حالة دليلة سياسة ديسا إيو كرسي كيسا إيو شقة ديسا سومالي دون تاس ما يقانان إساق قفك يتوسو آذيا مدحويني مدحويني مدرتو إساق عرقين عنا لوغة دمان مهايو قفكو مركا كاسنا ما آمين يونو دليلشو كرسي كيليا كان ما آمين سنوحو قفكو دليل يونو كرسي كيليا قول كي يوحي دانتي قودنا لما وذا آمين سنو وعاقبت دقوين ما أنت سومالي هاي ستا إلهي هاي نغا سارو سومالي ودن ميري جوكتو قول يو قبنمو أيانو رجينينا سيقارا عقبتهن ديغان كسومالي ده حد دا دينا عاس قولالكا وحان رجينينا ويمي ده الدرس كلا يوغينا ديب إيو وحاوي يدقال يو حمر نحمرين إنا إنتا دانتو ودا قرتان لبادا دينا عبا ولكن Soomaali uu Ilaahay ka nabad galiyo cadawga faraha badan ee dhinacyada kaga duulaya iyo wadan weyn oo Ethiopia la yiraahdo ku dhex nool yihiin oo aaminsan ba dadkan inay dhulka iska joogaan dhulkana Ethiopia leedahay dadkuna ay Soomaali yihiin taasi oo ah laba shay oo marna aan isqabaneynin tan iyo kulanti dambe abaahda dunidooda la nabad galiyo.